soomaalidu aqoon badan uma laha, asaga laftigiisa leh soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo soomaalidaba aqoon badan uma laha. Ninkan wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray waddankan Ghana. Waxyaabaha ninkan lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah doorashada hadda ugu dambeysa Sierra Leone, doorasho isku diyaarineysa waddankan Sierra Leone. Doorashadiisa wuxuu ka mid ahaa ergeya gaarka ah ee loo wakiishay wadamada galbeedka Africa, ama waxa la yiraa Commonwealth ee galbeedka Africa ka jira, ayaa u wakiishay inuu dhexdhexaadiyo doorashada Sierra Leone. Isqabsi yaraa ka dhacay xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii Sierra Leone, isqabsi asaa lasoo diray. Marka waxyaabaha lagu xasuusana waxaa ka mid ah waxa ninkan lagu yaqaano wuxuu kusoo fashilmay inuu dhexdhexaadiyo tii Sierra Leone, markaa dowladdii Sierra Leone waddanka ka burisay, waxaana looga shakiyey inuu qasaayo, inuu madax isku gelinayo siyaasiyiintii dowladdii, wixii dhan isku qasay. Macnaha iyadoo marka hore xaaladda cakirneed ayuu sii cakiray, marka waddanku waa laga buriyey. Horta taas waa lagu yaqaanaa uu kusoo fashilmay arrintii Sierra Leone, aad ugu soo fashilmay. Waxyaabaha kaloo ninkan lagu yaqaan waxaa ka mid a doorashadii ugu dambeysa oo ka dhacday Ghana 2016, asaga looga guuleystay oo ninka hadda fadhiyo ooga guuleystay, natiijada uu aqbali waayo ilaa markii dambe sijiid dheer la galay oo dacwo maxkamad la galay, ilaa markii dambe saas uu iskaga quustay. Laakiin marka hore natiijadii wuu ku qanci waa dood iyo muran badan oo galay, waxyaabaa lagu yaqaanay ka mid tahay. Marka ase ahaan haddii la fiirina Soomaaliya iyo khilaafkeeda iyo meesha hadda ay wax marayaan iyo ciddii isheysatay iyo khilaafka meeshuu kasoo bilow, waxa dhan nin fahansan maha, nin aada soomaalidu u fahansan maaha. Anaka laftigeenana wax badan kama naqaano, waa aan ka ahayn bilooyinka ugu dambeeyay inuu arrintaasi Sierra Leone kusoo fashilmay. 2016 doorashadii ka dhacday Ghana inuu ka mid ahaa dadka diidiid isqabsiga doorashooyinka muranka sameeyey, intaasaa ka garanayna. Maxay tahay marka ninka noocaas ah oo doorashadii Ghana muran geliyey arrinta Sierra Leone laga soo eriyey oo kusoo fashilmay, sababta Soomaaliya loogu soo diray xilligan? Horta waxyaabaha aniga ahda aan la yaabana waa ninkan magacaabistiisa markay xalay aan Twitterka markaan ka arkay, waxyaabaan la yaabay ka mid ahayd masalan hadda waa la socotaa xaaladda Soomaaliya, isfahanaa jiro, isku soo dhawaanshaa jiro, dowlad goboleedyadii, dowladda federaalkii iyo siyaasiyiintii mucaaradka waa la isku soo dhawaaday. Socodsiinta doorashadan ee ra-iisul wasaaraha la wareegay waa lasoo wada dhaweeyey. Marka ninkan hadda shaqo u baahan keliya in la dhammaystiro ayuu ninkan horta magacaabisi isku soo aaday. Marka ani waxaan is leeyahay maadaama arrintii Sierra Leone uu kusoo fashilmay, waddankiisa gaalanana uusan doorashadii 16 uu isqabsiga hoolada galay, marka si ninkan loogu sameeyey phase 7 ama African Union-ka laftigeeda, xitaa maadaama ay ballanqaad sameysay dhahday, waa inaan aan Soomaaliya arrinteeda aan dhexdhexaadin ka sameyna oo Security Council ama golaha ammaanka oo arrintaas ay soo dhaweeyeen oo loo wakiishay oo Soomaalidu ay soo dhaweysay, African Union-ka laftigooda ballanqaadkay sameeyaan, waxay ku qasbeen inay ka dhabayaan. Marka ninkan maadaama arrintaas uu kusoo fashilmay, si sumcaddii weji loogu sameeyo ay arrintan waxaan is leeyahay waxa dhiiro gelinaya oo keenaya in loogu soo magacaabo Soomaaliya waa intaasaa is leeyahay. Maanaana hadda ismalihi marka la fiiriyo rekordka ama ninkan taariikhdu uu leeyahay dhexdhexaadin badan uu soo sameeyey oo ku guuleystay ma jiraan, hadday jiraan waa yarta. Marka saasaan is leeyahay bal in asaga un sumcad loogu sameeyo African Union-kana ay ballanta ay qaadeen ay uga soo baxaan arrinta Soomaaliyana ay dhahaan Afrikaanku inay dhahaan qaacadadii ahayd mushkiladda Afrika ha xaliyaan Afrikaanka dhexdiisa, ay rabaan inay arrinta Soomaaliya ay ku dhaqan geliyaan. Marka saasaan isle qofka dhexdhexaadiyaha ama ergeya gaarka ee loo soo diraya dal inuu dhexdhexaadiyo waxaa jira oo asaga uusan gacanta la geli karin, maanaa xeendaafkiisa mandatekiisa maarag waqtigiisa way xadidan tahay, shaqaduu qabanaana way xadidan tahay. Marka asaga waxiis waxaa waa dhexdu taagan yahay labada dhinac wuxuu ka dhex shaqeynaya si isku fahmi lahaayeen, sidoo kale wuxuu ka dhex shaqeynaya si aysan u kala tegelin. Laakiin asaga ma aha qofku wax sheega u dhaha waxna la qabto, kan hal awooddaas ma laha, mandatekiisa kuma jirta taas. Asaga shaqsi waa iska daayay, xitaa wadamada qaaraan ku dhiirin kara inay saas sameyan, kuwaas maxaa yeelay siyaasadda caalamiga qaafkaas uma shaqeyso, dhexdhexaadinta qaafkaas uma shaqeyso. Marka asaga wuxuu ka shaqeynaya keliya qodobada qaar oo la isku fahmaa inuu fudeeyo fahamkeeda, xafiisyo inuu siiyo, inuu ka shaqeeya haddii lacala loo baahdo waxyaabaha qaar in la kala fududeeyo, intaasuu ka shaqeynaya sidii ay labada dhinac wax kasta ay isku fahmi karaan ama wax kasta oo keenaysa inaysan kala tegin oo ay heshiiyaan ayuu ninkan ka shaqeynaa. Waxa ugu weynna waxay tahay inuu kalsooni abuuro, inuu kalsooni abuuro oo asaga laftigiis inuu noqdo gacanta saddexaad ama awoodda saddexaad oo lagu kalsoonaana inuu noqdo, aysan qolo aysan ka shakin in dhinac kale ugu xaglinayo. Marka sidaas taasuu dhicin asagaaba ku qasban inuu sameeyo dhexdhexaadin, waa inuu dhexda ka istaagaa oo labada dhinacba ka caawiya sida isku fahmi. Laakiin
umale ma in uu sameyn karo inuu farax la galo arrimaha qaar iyo sida hadda Sierra Leone uu ugu soo fashilmay mid la mid ay noqonaysaa inuu Soomaaliya ugu fashilmo kadibna dee ay waxay noqonaysaa in mandate-kiisi shaqadii loogu talagalay inuu qaban waayo laakiin arrin waxaa jirta aysan asaga ku xirneyn laakiin siyaasiyiinta Soomaalideena ku xiran arrintan hadda waxay u maleysaa waxay u muuqataa in isku soo dhawaanayo arrintu waxay tahay waa la socotaa ra-iisul wasaaraha wuxuu la wareegay hoggaaminta doorashada dowlad goboleedyadu way soo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradkana way ku qanceen marka ra-iisul wasaaraha laga rabaa shaqada ugu badan inuu qabto marka ninkaana wax kale maahane waa caawiye bas labada dhinacba inuu caawiyo marka wax kale kaalin kale u ciyaari kara aan hadda isma lihi